حلق الصوماليات انه يعود بالعرام سبايمس بالعرام يبتع العيش الشعب الصوماليات aan gaar ahaan haddii aan xagga siyaasadda yara faragelyana anugu rayhaantayda waxaan leeyahay soomaalinimada noqoto waayo soomaali kala go-naashaheeda ayaa wallaahi maanta taana dhigtay aan waxaa ka soo jeedaa reer gobolka gobol maamuleedka soomaaliland ayaan ugu aan ka soo jeedaa waxaan leeyahay sinaantuina uma baahna inaga ayaa u baahan midnimada maanta haddii mid la noqdo dhalinyaro badan maanta dhiibiya kumay baaba'deen waxaan leeyahay soomaaliya aniga aan noolaato soomaaliya madaxweynaha maxamed cabdulaahi farmaajo aad baan u mahadcelinayaa isagana runtii wallaahi naftayda xataa haddii maanta ilaahda uga jarbaan u jaraya madaxweynaha waxaan leeyahay soomaalida ama dhalinyarada khayrkay ku fikirisaa in ay taariikheed ay dalkooda ka tagaan wallaahi maanta dalkooda cid u dhaanta ama wax u dhaamaa ma jiro calankaygana waan jeclaya soomaaliya noolaato maka ka baxya soomaaliya noolaatoa